si wada jir ah la idin kugu eedeynaya dambiyada kala ah dil bareer ah dhaawac culus dhiiga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan qurciilow alfa dadkaas waxay dileen marxuum nuur mahnuur ahmed maxamed ayay dileen marxuumkaas oo ciidanka xogga ka tirsan magaca weyn xalay wuxuu ka tirsan yahay 12 abril afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadawga lagu sifeeyay laakiin cadawgii intuu iska ilaalinayay ayaa waxa dil ciidankii qaranka waxa dilay waa ciidankii qaranka waay waxa xabadeeyay oo soo xiray asoo ayako og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay ee taliye xataa ku huru waayay sidoo kale taliye darawalkiis dhaawacay ee taliye xigeenkii xabadeeyay taliye xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jahwareer waxa jahwareer waa ayaga dhashiinkii ku dhuftay dhashiinkii ayay geedkii ku dhuftay xabadeey la dhaceen waxa ay u reebteen malaha mudan gudan waxaan u sanayaa dhammaantood in la toogto ayagana oo tiirka la geeyo oo gaariga saarnaay maxkamaddu hal mar waxa u sharaxdaa qaabku u yaalay ma dhankana wasugada u jeeday ma inta u jeeday inta u jeeday intoon dhaawacmin oon dhiman macnaha halkaas u jeeday okay kadib muxuu tilmaamay wixii xabada meesha uga timaada kama damaasanta waxaan arkayay nin horta marka koowaad dhashiinkaa wuxuu dhacayay si xawli ah qisaas badanaa ka dhacaysa nin ayaa ag taagnaa marka sidaas awgeed ayaan waxaan ku garan karin qorga aa kaha markuu dhacayo gudoomiye kiiskaas markaan baaritaan ku samaynay dheeri ah waxaa noo caddaatay in eedaysanayaasha lagu soo eedeeyey kiiskaas ay yihiin kuwo galay eed loo soo jeediyey waxaan ku soo eedeynay si guud qodobada kale ah waxaan ku soo eedeynay aayadda si guud waxaan u eedeynay qodobada kale ah 434 404 71 17 326 491 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 495 ee xeerka ciidamada xeerka ciqaabta ciidanka qalabka sida mudane gudoomiye maxkamadda sharafta badan waxaan ka codsanayaa kow in muwakiliinteyda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 422 islamarkaana isla fadhigan ay iridda ka deyso hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen wax lagu caddayn karo oo la keeno malaha kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday rasaastii dhacdayna dhimasho ka timiso rasaastana meel walba laga dhigay